cabdi xaduud dagaalamay sheekh shariif guriga loogu soo dhaca sheekh shariif sheekh shariif soomaali la hadlay soomaali ma fahmayso cid wax u socotana ma laha khitada hadda aad sheegaysidna waa khita ku soo dhammaan doonta in la wada fadhiisiyo ayaga oo dhan deniyow maxamed madoobow kano hebelow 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 federaalka mukaashi waa sheeha confederaal doctora waa sheekada hor u sheegnay confederaal doctora marna ma laga yaabo reer galbeedka inay xasantan ku raacaan waayo reer galbeedka ayaga ku soo noqonaysaa taas way laakiin corneille ma mooda arrinta inay culus tahay marka macnihii sagaashan iyo kowdii qaabkeeda inay leedahay iyo ka daran ma kuu muuqataa ka xun may sagaashan iyo kowdii waxay noqonaysaa dheel ilmeed sagaashan iyo kowdii wax la yidhaaha ma jiraan sagaashan iyo kowdii waa ka weyn tahay arrintan arrintan sagaashan iyo kowdii waa ka weyn tahay arrintan haddii aan hadda laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin axmed madoobe iyo xasan inay macnihiis og yihiin ay dheeldheelayaan aan dhab aan ahayn laakiin anagu dhab waayaan dhahnay adii marka maku muuqataa inay dhab tahay arrintan wax axmed madoobe iyo muxuu ahaa xasan ay isog yihiin mala ayagana waxay og yihiin mala ayagana waa tuug iyo tuug waa nin dhacayo nin kale sii dhacay waayo aad iyo aad corneilka waxaan u malaynayaa qadka ayaa ka cuslaaday insha allahu tacaala hadduu joogo uu nagu soo noqon doona hadduusan joogin waxa weeye waa maxsalaamaynaynaa dhegaystayaal iyo daawadayaal kala duwan ayaa ina soo wacay jaanis aan siin doonaa dhegaystayaasha kale maadaama ma arkaysa qof walba sida uu u soo wactamay aan xaqa u siinayno walaal ayaan rajaynaynaa inuu ma arkaysa ku soo dhow yahay studio halow asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu wacalaykum asalaam waraxma soo dhowow hadal maraadinow dhammaan dhegeystayaasha s m c salaamahay salaankii dib intiyaan barnaamijkan galna way ku warsadayaad oo ah micnaha agaasimaha guudba iska dhee s m c horta s m c ood keliya laka dhiibiday mise ood walha duubo kore walha feraa'i iyoonay mahadnaq lamadaba laha dhiibbada kor taas horta su-aalaysa faday odsigaas inuu inka jawaab labadaba hadda od isbuoka hore dad hadiryaa maylaaraa iswaana lahakawaay taleefonkana ka jawaab waayti odkena fasaawaayd hor taas cabashadaasa keen qobna taas toogu tan kala marka niya horta ilaahay kheyrna waafijiyo adduunyada bini aadinka horta way waaye ilaahay yahaka beeri iyo oo injirna iyaa maylaaraayusa ilaahay in wahyoodii inuu la abuuro doona aadina markii la abuurayna malaa'igta su-aalo ilaahay markii warsadii malaa'igta may arhan ilaahayow aadinuhu adduunyada ka dheelayan kii aasiyaayan fasaadiyaayan marki yuu arhan ilaahay walaysan ogayna oguu ari minaha galaanji iyo xuuri iyo walaagi adduunyada laka dhaga maayaha bandhigi malaa'igta ka jawaabu waayeen abuuna aadan ood lan abuurna qolfooftiisa lasheeni walaagi dhonka jawaabi markaasa ilaahay markaasay malaa'igta insa juudeen qaldangniya areen horta walaagunna babeegahayna oo meelba meel laka dayahay sii rabbi kwiin adduunkana lanka qeebiyaw ama xukumow marba jiheeyowna usuu laakiinse inta ku horeyta un walinileeto suubiyaan barnaamijyadan ada sheekhdi marki walwalba lahakataba nasiib darada anka wiin dadka ka dhiidi ummadoona ka jeedno maylan ewy war ummad adduunyada abuurji ay dhatun hilagi iyo soomaali nagadeen ama lahaka abuuray haka beerameen dad masiir shoonka taladaan adduunyihii arihii eesna dhulka ka ah meel walba teeganyin meel bini aadin kudowaha oo lan rahweyn ama digili maraflilan gaalaana caalamka shanta gaaradood adiiba ruugta majaru soomaalina qashin amalu haddana maalin walba inoo masiir shor laku gorgortama dad waldiida walna ogolaadow nagado waayaan iyo horta nasiib dore ah ma in weeli hadda walaa ada sheegti waay daarood biisa haysado beedka budlaanga anka wiinkan kale naftarjay jubbaland markii la arag maanta legdanka anka wiin madaxweynaha soomaaliya iyo kan axmed midoobe silan reg ee an rafada kor waldiida kor ogolaad kor an rafadi waana taageero adduunyada iyoona meel araayusa iyoona soomaalidaba markaati ka keenta marka unugii oo leh gobol mansabyo sheegadaani malaayiin oo soomaali markii lama leen dhiga hataa qeeb kamida inuu digili mirafle iyin la lahaay inuu masiir iyo mogdili geletiidiyo kale maykiinku dooran war lankan
مدي بقول بليون دولار لكسيو قرط ملي أدلكي أقوان سداو أما مجا على حكمو قداو هدي بعد كجاتة بقول كاس مليون آمد دون توا هذا نفتر ك دي مسير كلك جاتة بقول كن أذون عنك لك تدي جلكين دار ما يا بقول كيات ما يستي بريء أنت أيتها كدواز بلكوا بجاتة مارك نيل مرفنا دي صدام يفرسن لك وبصدوا عاي وأنا مسير جونا كهذا لو عاي تان ما إن أكتاتي بقول جس فرد لك الوري يقول هاي ما هو برا وحدي عاصمة دي سومالي لك تيجي جنا أسيجي أم الدميلة نسك سيدان نمن غير رفر أن هذا كساس ماركو بيسري بلاين تايتي الدنيا آخر حكت دعين يوذن لن أهل القبور لن فاق الدنيا آخر حد دعي نولك شندق يكينو لكي مين غوريو ديدا سيواي ما داما مسير كأدغادة تايق عموغا لسكهيري ما يكالون لمد أتا يهود أو فلسطين نول جلن صحيحي سيدي طوال ترام قدسان عقون سيدي أوكال مارك تاز نسيب درواي لاكس داتك شعبك أو مساكين تا أو دول مديد كا أو سياسي واين أو هجان كا نغان كا نبت واين أو آدقاتي إلهي كسلدي دات كاس ماي لغدبون ورح دعادين سومالي داتك كنول ماانت داتك كو دعادي ولا أقبلاو مدي داهر نما لعر ور دعاد اسك درس دا ور إسلام نما إنو بوق أدى إلهي كآبود إلهي انتكي أوبس داو بيرتا يبتكا يحولاقا كتنا حجرت وي ديدي إنو الدين إسلام لسكر ما ملو سومالي نمان نسكو كويون اللي ديدي مغا أغا إمان سابقان وي ديدي وإل إتوه بيا إتالك اللي ما لم بديني لكين روغا مركا تالا مسيين هايان نمان كسياسيغ أما ناغي هيراب هادان أما كوشرا يمينها مسير لك فلا دايي gedal kuun gedal gedal doon far markii godki galaw gedal gedal aan galay walaal uu isla ku sugay gedal gedal aan galay harooday usuun meeli meel ko doran la dhiki mar korta ka astala masiin haay oday dhagana tala masiin haay aada gaatu lang lidiri walaagasa dhagan jay marka umudan Soomaaliyeed hadii iyo ilaahay inagado waayno taladan hada socoto ilaahay intii liskaashada gaamo liskofsada انتي دول مغان انوينا نيور لسك عروا يورت سوامالي مسير جميل هما كدرير داتك انكو كون دولوغا كدياونا داتكو انكو دالا نيو مالادنو اديات لكن مكو قلدنا انا شاك نمرك انتان ما يلا عريك اساسي نبر ادفل اداس النحادين مالي انها ديك ما يفير اداني ما دام امن ندو مركي دورشك وبسدو ina lanku am kihigi doon am is adeey doon haddii tooko doran oo Soomaali la fajacadi haddana qasatan buqadi una lahayni bililay meenaha magaaj dhomb wal tirtire ya Soomaali maamili la ku hukumaan baraawe nagadaas marka taas wal una liyaabni marka hadii aad in sheega fadna ilaa hadda may artay langi may laan dalabi oo dulkaas ku nool afay qarsado arti runta waa ilaa dad badan oo masaakin aad dafdiyo ilaa SMS kiirna ay jiraa dad media iska ka hadalaya jira marka ninku u digi kuma dilin waay inay ilaahay khair ka sii umadun walbadana in sheegdi Soomaali iyo midib kasto leeta meel kasto deganta ma i mahatiri dir idda meel raayis ay digi marafna yoonay dam wadaag maantan ilaahad kaliya oo Soomaali isman ee may la raais MCY may aragaana ma alan boqof mahad eriyo guliga hakeen waa ajirne ida adan mahad eriyo aragaas am Itoobi roogo am Yurub roogo am Mareyka am gudaha Soomaaliya marka taas horta waa ilaahay ee mansabkaas ka siiyo abuudiyoona heelad adaleeta ma ka halna anti dhamagna niyo ilaahay adduunyo samaysama ninka gabi gabeey may la arag horta walaa ada sheegas munkar hoob la kareeba may la aray us amal way amal ikhlaas ee dabin lang muslim lang qol lang ke kashf malaayin qof madasho in jeegi lahayn badbaadiyay markii ay badbaadiyay marka taas horta inuu roojidoy oo hadana hadin mano ah ileen nafsadan ilaahay haay meel almeeli uu ku noolno ama roognoon waagi ilaahay moodkan in qorni dhiye laakiin sharaf inuu ku noolada sharaf lan dhamado ilaahay nafari adina may buu walwal bu hadareer hadin nis diga horta ma ila ajar badan ka laad ilaa walaal sheegay ta Soomaali maanta siyaasigan ka saray
isir doonkan gasaray malaamu sirtum adhaayta muuk maan uga adad doonan haddana maylikin inay maal adanow mayla araayis hadda may deegay geylang meediya ulley warqada min midowla ka qobaday hogami goboleed oo maamul goboleed ka qoranayaare wala ka tirtiri lay magaaga dab ma aha misme amalkaad inta ka hay ko may kala dheegay qodobka kala oo aad hore in sheegdi oo haddu sunana di dheegay jiri marka Soomaalida ki muaratay ki kala mina rahween ama digidi mirfliha ki jeedeli hor laki haqirama ila kaliya ee warbixinta la ka qaadadaw horta adu way mayna ka nagatay wal bil ama isbuu ama sanad kooy doonana umudun in sheegdi haddana ma amalna adina milihiin unoon milihiin ma la aadan iyo idaacadiyo meela tiim jo dadka qarsan dadka muuqada dhatiyo qaybka ogiin lansiin arkor male laakiin haddana dedaal ilaahigiisiin abuure ilaan dedaay ka abuure muujiska adina koyas qad dayus iska dhagdana dayusana soo ad ismu adin muujis marka taas horta ilaahay ka mahadin thumma unoonka faanan ma daama geeg idaacad la gafaano smc ee dadka asal ahaan ma dii qabiil kala taaraf uu oo ka jeedan ma jaraan ayan may laangayeen marka maalaadinu khair alla kasi umruga ala dheeray awlaada beera alkeen ka dhag ilaahay unoona nasu Soomaaliya walaay la haqool ii wali ilaahay qoolti ilaahay wii adeen barnaamijka qada haddu wada meelna annan kala banto laakiin ida adan una raayiga kidiidan odnaha duubadaane adina maylkii bogaadiyay un wariimkii dhigni ilaahay ka dhigay kama kan siyay oo dadka laakiin duuy fariimo laakiin luwadaaga sadab ee metel juhdiga kibi xeerka labada ilaag lankan walaay iska jir hadii buu saxto fuway mayla raayis mayla lankan xanuun sanaade wuli geyna inta kora lan boqor ee mayla raay gaas lahay geesi lahay isqariyay lanko ay sheegi man ay sheeg beer lanna oo keentis eh laakiin madius walaag isreebu ay meel ka aray barari u soo dhog duur gantisa ya bayr laa boqor geesi lay suusan caafimaad marka onun caafimaadka una gudbiin si kalsooni le amaana ilaahay dartisan in ku gudbitaas odsi way marka Soomaaliya walaal wali aad sheega fadi ama umadun linki diga fadi wili bu umad wili jeba un horono may laangli li od hakijeed war may la araayo saadi masir jo se dabeen metelan bulo ka fara adeegan inis weedhan dhabarka inis eedin maanta bogurtuuy in un haado fadni shakka mano ka jir dalag dhulkaas yaal beer nagatoy xoolo nagatoy shinada nagatoy war shey walba Soomaali manafaad ila dibida lan dhoofiyo malabkan lanki turkiga roog malaba oo injeed malaba u sadee hada walaagas dogna manafaad kan ku weyn oo ilaahay nasi hadda ma aragaas dhulki waba ma maraw la lahay qudaartan ku weyn maanta baa ibqol togog biyo maraayan ka baahayaan way ka maaramay qudaartayta oo shabeeladoos la gashaynay marka ilaahaygi meenasna ma kan si hoola maanta ku qurux badan ilaahay nasi dadka malaayiin ee dhalinyarada ah adan siyaasi dadkaas inoo hasku duma masir jo katala dan Soomaali wal qabsadan hadii diidan gisliska arwaayni horti ilaahigaasa walinin dambay og laakiin ma ilaahay ka rajeeyaan su'aal yaran ku diina ma itusi kartaa hal siyaasi ah oo lafta gareen iyo Xasan markay isdagaashanayeen xamar maalin walba hoteelada ay taagnaan jireen ana waxaan dhig jireen markan Xasan ay u shaqeeyeen hawiye u shaqeeyaan iyaga qiyaarkoodu kuma socdaan hadda heshiisyada markay dhacayaan hal siyaasi oo raxweyn oo mucaarad ah ee lafta gareen mucaarad ah ma tusi kartaa xamar joogay muqto suqor daraad bakare u da markii la ari doorasho goobay si aan la hayo maan shiilana nare oo baa san heegseeday lan qosnaad la aan gadari shib marka kaas marka may arkor una naagi hiraaba arkor te mislan dad tv kala masir ku sileeyba muqsoodob walla handib iyo wad hoteelka saka jir ama ay ka sharab muutaysdo ama dan design jibo walaagi la hafar la eeyaa shib dhawriya oo bilaar bala gol la durship hadda hal qofood oo juuq arkor ama dan tisata arkor niyo waxaas ma jiraan digil mirablinana are ma weeran hal qofood arkor ilaahay inuu keen adaw maana may haalaw aw dadka ay aadin horaa u sheegani waanii waan dadka may kiya banya asir oo la dambeeyo qowana annii oo nama gaag meel la ka galay ka soo waya nimanka muujisudunka hal qof oo la sagareen mucaarada ay ma tusi kartaa
مالما سوء أدنا حمر كنا الرحوينة وان بيري وان يوسين كنا أبنين دات إساقا أطل الله هذا هذا أقول الله سوماليا نيك اللبات نيك اللبات وصر رأي ألفت قريم واي ناو سهوا إلا ما إلا عري هو الدري هو لا رومياس لا دوبلن كتتو سين ما إلا عري ويل ما دارو ورنا من كان ما إلا يبين دوبلن كتتو سين أنت كذا يا هيك كذا يا دفتر كذا كذا يا ولا أنا هذا صوت هي كذا يا أنا أقول يا إنه على سن لنقدر أنا ديدي يا ديدي هذا مارك وحاس كرام الدروة شرف الدرو تيني كان إلهي أبو رستي وسك أبوري إنه بن آدم أتك ملأت يا دات كأونا آدم دات كل حكة نحصار أت إنه في لينك نوعاس أو نوع لذنب إلهي كرابي نمنكو مارك موشي انتهام كأني لكن ما إلهي لك رجع يي دات يوك بدلن مع الآدم أو كلا إنه إلهي نسي أو حلال أو حرة ما لكن أنا شخصيا أنا شخصيا إن الحل أقبته قبيل يقرأ طان مرة حل وحيقو فلان نفتي دي عرورتي دي حاسكي iyo salaad ilaahay aan cibaadeysanay shaqadeedii ida cadaasi oo dadka macnahe tanaba dambi ugu filan badan u kala ehdo daarood iyo wiil dirid marka aniga xilma barababa aniga waxaan rabaa inaan wax sheego wax toostoosiyo bas intaan kari karo makuuda tiri halka oo siyaasiinta haayaan oo madaxweynaha sare haay ka qad haayto ka dib badan haqiiqda ogdaad marka ana hadii hilaad goobadaas ma ka aray laakiin may ka aray mitelan ka aray lang ma la aadan oo kale ilaahay hansaare wa ka aray qoomiyada iyona ka raji wiin oo waliba diinka iyona dhaqanka suubanaay Soomaali nimada ka maamulo ilaa dhaqanki suubanaay Soomaali dhumiidi diin dhumiidi marka lan ka dhaqan jeena ka tab aalamka lamada la ka gedderay lan ka dhaqan jeey way dhaqankan aslan bi diinta hoos ko ma la aadan oo fiiri adduunka asta lan ka dhaqan jeey diintisa laakiin min guri baana sheeganun Soomaali marka maad dhaqanki ba ka tabti lan walba madag iyo sarsardiikan adaa min dooyma aragay misaaj ugu hureer la ma qof ku tugaaso oo Facebook la hadhay madag dhaxadis basa ama lihiiray geeso gun lihiiri waa jamaa'i ka jirnay leeg marka lan dhaqan jeey ba ka saas in ku guuri oo islaamnimada ku tabi marka danasiib ma waay nin raxweyna taahal su'aal aan ku weydiinaa ee dad fara badan wiilkan hadda macnaa Xasan Farey la leeyahay AJ family dad fara badan markii lagu dhageey dad fara badan soo baxay ilhaan waxa la yiri waa boqol hore reer Bardaale abee talyeeshub adreewal waha walaba aliflaa nooro ayaa la hayadana kaltuuma waay okay markaysay macnaa waxa soo baxay Xasan Fareygan waxa soo baxay wiil kale oo Isaaq hadda isagana lagu dhagan yahay oo la leeyo macnaa waa raxweyn waxa soo baxay gabar oo idaacad iskeentay gaal jacel baan ahaa sidaasan aaminsanaa macnaheedu lagu yaqiinay Soomaali of public figure oo hadda macnaheedu raxweynaan ahay macnaheedu laakiin naaga isoo korsatay waan rumaystay abaahay Isaaq qalinada ilintira la keenay marka dadka sidaas ay u soo baxbaxayaan ee AJ waxa la yiri daraad wuxuu yiri ee ma inaan iscadeeyo ma ogoli DNA ma ogoli haddana markii dambe wuxuu yiri waan ogolahay laakiin 100 kun oo shuruud aan rabaa in la isiiyo haddana markaysay macnaheedu xalay wuxuu yiri hooyada ayaan keenay